عبد الرحمن باديو oo kasoo qayb galay shirkan heritage aan doktore aan waxa lagu falanqeynaya qalalaasaha geeska iyo waliba rajada amniga ee laga filayo geeska adiga ka Soomaali ahaan saameyn inta leeg bay Soomaalidu ku leedahay qalalaasaha geeska jira amni ahaan maxay saameyn ku leedahay rajada bismillaahir rahmaanir rahiim wa dhamaawa idin salaamaya marka horta laga hadlaayo deganaasho la'aan laga hadlaya Soomaaliya qalalaas waa deganaasho la'aan siyaasadeed arintaas runtii waxay ka bilaabataa meesha istaraatiijiga ah ee dalka Soomaaliya uga yaalo caalamka geeska Afrika meeshan uga naalo meel muhiim ah ayaan ku naalaa anagoo meel muhiim ah ku naalaa ayaa waxdana waxaa jira tabar aan kula mucaamalatana xoogga ishardinaya oo gobolkayna rabaa tabarteedana waa nagu yartay marka waqtiga isticmaalka waa ogtihiin oo dowladihii reer Yurub ayaa yimideen wayna qaybsadeen tabaran isaga celinna weyn ugu dambaystii haddana dagaalkii qaboobaa ayaa yimideen waana kala qaateen maalinba waxaan aadayna rush iyo kuukiisa maalinna waxaan aadayna reer galbeedkan aadayna dagaalkaas wuxuu noo keenay inaan dagaanka Itoobiya dirro xuduudihiisa loo qibsho dagaal uu keenay marka qalalaas la'aantu waxay ka bilaabataa asalka sida dowladihii Soomaaliya la dhihi jiray ee dowladda Soomaaliyeed sida ay u samaysantay iyo aragtida weyneed ee dalka Soomaaliyeed ay qabtay dadka Soomaaliyeed ee midoobaan oo Soomaali gareed Soomaaliya in la sameeyo taas marka waxay keentay dagaaladii keentay Soomaaliya waxay keentay dawladda Soomaaliya in dhimato oo lagu diro sidaas sagaashay ku waxaan keenay dawladda Itoobiya inay dhaawacanto ay isbitaal weyn ku dhaco marka horta qalalaasahaas waxa asalka ah qaba aniga goobta istaraatiijiga ah ee aan ku naalo iyo sida dawladaha isticmaalku u sameeyay oo dadkii Soomaaliyeed aysan raali ka noqonin qayb ka mid ah waay qaybtaas marka waxa waay markii dawladda Soomaaliya burburtay ka dambeysana dadka Soomaali ay ku farxadahay galeen meel kasta halkoo qaxootihay galeen ayagoo hubaysanay galeen waxaa marka dalkan soo galay Soomaaliya soo galay marka fikrado aan hore u jirin waa burcadbadeed waxaa yimid mataqaanaan magaca diinta kuwa ku dagaalamaya shabaab ku dagaalamaya yimiday waxaa yimid dawlado aan dhismaynin nidaam federaal ahaan la aqoonin weli aan la aqoonin doorashooyin aan weli la gaarin caqligii siyaasadda isbeddel ku dhacin mataqaanaan oo weli kala taliska iyo fikirkii hore qadiimka ah u jiro marka arrimahaas oo dhan kulligeed waxay sabab u yihiin deganaansho la'aanta siyaasadeed sida dalka Soomaali u dega marka waxaa laga maarmaan marar badan sheega waxaa ka talaabataa daay waxaa lagu cabiray marka la sheegaa legitimacy waxaa waaye ogolaasho dowladda iyo dadku inay is ogol yihiin anaga marka Soomaaliya markii dowladnimada laga hadlayaa Soomaaliya dowlad waxaa lagu bilaabaa Soomaaliya dadkeedaba colla ah waxaa jira dhaqankeeda colla tahay waxay yaree qabiil yaa la sheegay waxay cool la tahay diinteedii maxaa jira dhaqankii diinteeda la rabaa ma isticmaalaya lama dowladdaas marka ugu dambeysay waqtiga militarygana dowladdaasu shacbigeeda la dirirto dadkeeda la dirirto dadkiina dagaalkii ku qaadeen waa isku shaniyay dowladdu dadkii baa ka xoog badiyo dumiyay marka fiiri mushkilada taagan maxaa waa ilaa dowlad sharciyad haysata oo dadka Soomaali raali ka yihiin laga sameeyaahu dadka Soomaaliyeed dowladnimo xasilon ma helayaan arrintaasna waa arrin weyn oo sidee loo sameeyaa maxaa jira hadda waxaan u jeedaa maamulada Soomaaliya meel kasta ka samaysi maayaan in badan oo ka mid ah ka fikiri maayaan sharciyada dadka dadku ma ku ogol yahay nidaam lugshiis lagu yahay doorashada ma lagu galaa madax la ogol yahay ma la sameeyaa dadka dhaqankiisa ma la ilaaliyaa dadka diintooda ma la ilaaliyaa laakiin dawladdii reer galbeedka laga keenay kaliya ay u socotaan ka shaqeynaya xasilooni kuma imaanayso saas aan igala tahay waa tahay doktore musharax baad ahayd waqtiga kamid ah musharax nimada iyo madaxtinimada dalka Soomaaliya maya maya ma taagin hadda uma taagin hadda waxaan ahay oday nabadoon ah oo dadka Soomaali meel kasta joogaan inaan la dagaalamin oo nabad laga shaqeeyo oo dadku ay mataqaana caqligooda soo noqdo ayaan hadda ka shaqeynaa gaar ahaan doorashooyinka Soomaaliya waxaan aad uga soo shaqeeyay nabadii galmudug waxaan ka soo shaqeeyay Soomaaliland iyo Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya wada hadalkooda inay fiicnaadaan oo arrintaas la xalliyaan ka soo shaqeynaay hadda waxaan ka shaqeeyaa inaan muxuu ahaa waa doorasha lagu jaro Soomaa waa doorashada waan ognahay oo si khaldan badan isticmaalaysaan oo laaluush badanaa jiri doona laakiin yaan la isdilin oo colaada loo noqon oo dib loogu noqon dagaalada sokeeya arrimahaas hadda ka shaqeeyaa marka nabadoonna maan hadda ka shaqeeyaa waa maasanta hadal
oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye fadlan garaac xidig 8 afargees ama xidig 2 afargees isticmaal shabakada ugu ballaaran geeyiga Soomaaliland.